gulda royo gacmo maran ayay ka taagan yihiin halkankii ay nafaha badan u soo horeen xulufada bariga sool halkii ayuu ku dambeeyay aqoonsigii xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo waraaqdii lagu soo ambabixiyay firdhiye maxaynu si ka ogaan karnaa mahadhooyinka laga dhaxlay taladii garaadada magaalada laascaanoodii xarunta gobolka sool kuwaasi oo 10 sanadood ee ugu dambeeyay doonayay maamulka madaxbanaan Soomaaliland inay noqdaan maxay tahay faa'iidada ay ka heleen dirirtii ay Soomaaliland kula jireen muddo sanadka warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inkastoo uu xurguf siyaasadeed uu fogaatay u dhaxayso Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda markii horena ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhawaan waxa uu daah ka rogay in aanay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsanin maamulka dhisan magaalada Laascaanood oo laba degmo oo kaliya isagoo oo sheegay Soomaaliya inay ogtahay deegaamadaasi inay Soomaaliland ka tirsan yihiin Laascaanood iyo taleexo isu dhigay maamul madax bannaan sida oo kalena ah mudooyinkii ugu dambeeyay sameeynaayay dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa haatan xaqiiqsaday riyadooda iyo rajadoodu inaanay marnaba runoobeyn oo ay faramarin ka taagan yihiin halkankii ay naf iyo maalka u soo hureen ee muddo sanadka kula jireen ciidamada militariga ah ee Soomaaliland kaasi oo ay bishii 8-aad 25-keedii 2023 sheegeen inay guul ka gaareen oo ay ciidamada Soomaaliland lumiyeen fariisimadii duleedka magaalada Laascaanood inkastoo ay ku sugan yihiin galbeedka gobolka Sool haatan waqtigaasi muu jirin hadaf lagu halgamayo oo ka sii durugsan inay noqdaan maamulka madax bannaan Soomaaliland mana ay sii qorsheynin duubabka siyaasiyiinta isu bedelay sidii ay ku noqon lahaayeen iyo waddadii siyaasadeed ay mari lahaayeen iyagoo istusay xulufada bariga Sool haddii ay magaalada Laascaanood gacanta ku dhigaan khaatumo inay noqonayso maamulka madax bannaan Soomaaliland khaatumo iyo SSC ayaana hore waxa ay ugu soo shaqayn waayeen kaararkani rag aqoonyahanno ah kuwaasi oo siyaasadda Soomaalida wax badan kala socday maamul goboleedka Puntland ayaa qayb ka ahaa cadaadiska saarnaa xulufada bariga Sool oo deegaamadaasi ku muransan inkastoo hoggaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Dani dhowaan uu ka tanaasulay sida ay wareediyadu sheegayaan oo ciidamadiisi halkaasi ku sugnaana uu kala baxay xulufada bariga Sool ayaa haatan ay bishu hortimi iyadoo ay ku soo oodmeen hadafyadii iyo himilooyinkii ay lahaayeen iyo halgankii ay u soo xusul duubayeen muddo 10 sano ah dawladda Soomaaliya ayaana xaqiiqada ay wajahaysaa ay tahay laba gobol iyo wixii ka badan wax ka yar inaanay maamul goboleed u aqoonsan karin waana caqabad weyn oo hortaagan maamulkan ay muddada ku taamayeen xulufada bariga Sool mid ka mid ah garaadada oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya la sugeyso Soomaaliland oo aanay haba yaraatay aqoonsanayn horena u aqoonsanin maamulkaasi dhinaca kale garaad jaamac garaad cali oo ah hoggaamiyaha iyo duubka dhaqan ee ugu weyn deegaamadaasi ayaa ka soo horjeestay tallaabooyinka Siciid Cabdullaahi Dani uu qaadayo oo ay markii hore isku xulufo ahaayeen tanina waxa ay keentay muran siyaasadeed iyo kala taganaan dhinaca aragtida ah oo soo wajahday deegaamadaasi caqabadaha ugu waaweyn haatan hor yaallaana waxa kow ka ah Soomaaliya oo aan sharciyad iyo dastuur ay ku aqoonsato laba degmo oo keliya haysan haddiiba ay xurgufta siyaasadeed ee Soomaaliland u dhaxaysa ku xumayn lahayd oo maamulkaasi gaar ka dhigi lahayd taleex iyo Laascaanood ayaa deegaamada tani ay gacanta ku hayaan waa labada degmo ee keliya ee ay sida khaaska ah u degaan sida oo kale sheegashada Puntland ayaa shidaalka ku sii shubaysa in aanay dawladda Soomaaliya tallaabo u qaadi karin dhinaca gobolka Sool iyadoo hoggaamiyaha maamulka garoowe Siciid Cabdullaahi Danina uu daaha ka rogay dhowaan in aanay aqoonsanayn dawladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala taga iyo kala tafaraaruqa Soomaaliya ayaana guul weyn oo dhinaca siyaasadda ahi ugu jirta Soomaaliland